wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Muumi Seed oo maalmihii la soo dhaafay safar dibadda ugu maqnaa waddanka Turkiga ayaa maanta si rasmi ah ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa waxaana garoonka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah shaqaalaha weynaha wasaaraddaasi wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka sheekeyay waxyaabihii uga soo qabsomay safarka uu ku tagay waddanka Turkiga muddo 15 cisho gudahoogana aan ku maqnaa dalka Turkiga oo runtii aan u tagay shaqo wasaaradda beeraha saad runtii markii horeysa intaanan gelin hawsha aan ku maqnaa waxaan maad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo agaasimaha xiddada iyo haweenka dhalinyarta tiimka wasaaradda iyo saxaafadda madax bannaan ee igu soo dhaweysay dalkayga hooyo saad runtii ogtihiin bisha 5-teedii baan ka baxay dalka aniga oo ka xitimay waddanka Turkiga oo runtii aanu kaga qayb galay waxaan kaga qayb galay carwo runtii carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga oo runtii ka dhacday magaalada la yiraahdo Izmir oo la nagu marti qaaday baanu ka qayb galnay carwada runtii si wanaagsan oo milgeeba la nagu soo dhaweeyay waxaanu ka soo baranay saaxiib badan maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horeeya waad ogeydeen 2012 inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad 2016 inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka carwadeed markii noo dhammaatay waxaanu ka intinay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha oo iyadnaan 2 maalmood joognay anagu weliba u baxnay baadiyaheygii dhinaci beeraha waanu radinaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn anagu daninaynay halka waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara aan halkaa kula kulannay guddoomiyeheyga ahna muxuu ahaayey masuulka ugu sareeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii oo si wanaagsan u wada hadalnay runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayay inay reer Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xidhiid badan u yeelano waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaaray oo ku deesha mudan waxaanu ka qayb galnay hawlo badan oo xaflado badan oo media ka aragteen oo runtii wax soo saarka dalka laga hadlayay waana waddanka ugu weyn marka loo eego dunida wadamada hadda lagu deeyo dhinaca wax soo saarka aniguna maadaama aan nahay wasaaradda beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maanta aanu rabno inaan systemkii hore wax ka yar bedelno waxaanu kordhiyay halka ka soo samaysanay saaxiibo badan waxaanu dhawaan bixi doonaa tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tagi doona jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ka xitimi doona dalka Turkiga oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan waanu rabno in iyaguna aan baranno systemka caalamka wax u beero waad ogeydeen sanadadii dhaweyd inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugeynay laakiin imkaan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno dabeedna aanu si aan horumar u gaaro dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino taas aanu runtii u tagnay wixii intii aanu joognayna waxaanu kulan badan la sameynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta oon dhowr shirkado la kulanay shirkadan aan ka dhaadhicinay in jamhuuriyadda Soomaaliland tahay waddan nabadgelya dhibaato badan dhibaatoayna ka jirin ayna yimaadaan runtii oon ku marti qaadnay dhowaana ay madax badan halkan iman doonto oo u socda dhinaca maalgelinta oon rabno in dalka la maalgashado oo waddankeenu aanu rabno si ah wax soo saarku u kordho in maalgelin aynu runtii ay la sameeyo marka runtii waxaan soo oran karaa tegitaanka iminka Turkiga aan tagnay runtii wasaaradda beeraha oo ugu wehelinaya Mawlid Xasan oo ah madaxa mashruuca Wajaale waxaan ogaan karaa runtii guulo badan baanu ka soo hoynay xariir Maxamed Koosaar iyo Farxaan Gaxnuug telefishinka caalamiga Star TV garoonka Ciigaal International ee caasimadda Hargeysa.